magaalada Markaa ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo xilligan uu ka jiro isbeddelka hormarka ayuu dib u dhiska ayaa xilligan waxa aad dadka magaaladaasi ay ugu diyaar garoobayaan maalmaha ciidda suuqyada magaalada Markaa ayaa aad u mashquulsan sababo la xiriira heerka uu gaarsiisan yahay diyaar garowga dadka magaalada waxaa sidoo kale dadka magaalada ay sheegayaan in xilligan magaalada uu ka muuqdo jabi ka duwan kii hore oo gabi ahaanba waxaa meesha ka baxay qolqolatooyinkii ka jiray suuqyada lagu talo dharka dumarka iyo ragga ee magaalada Markaa ayaa si la mid ah waxaa ka jira mashquul xooggan si dadka ay ugu diyaar garoobaan maalinta ciidda qaar ka mid a dadka magaalada Markaa ee u diyaar garoobay maalinta ciidda ayaa inoo warramay bishii barakaysnaa 10kii ugu dambeeyey ilaahay naga aqbalo acmaasha bisha wanaagsan ayaan soo wadnay kuwii dembigooda la dhaafana ilaahay naga dhigo intaa kadib markaan usoo gudbo magaalada marka waxay aad u soo dhoweynaysaa ciidda nagu soo aatan ayaa dadku aad iyo aad ugu dabaaldegayaan oo ganacsiga magaalada marku aad u kobcay maasha allah aad iyo aad ayay u diyaar garoobeen ilmaha ole munaasabada ciidda xagga dukaatalada aad iyo aad ayaa dan macnaha ilmaha uu diyaar garoobeen qalabka oo dukaatalada oo ilmaha ciidda aad iyo aad ayay u diyaar garoobeen si fiican ayay u kala socotaan magaalada inkastoo macnaha ciiddii hore ciiddaan iskalay ahayn manaa kole waxaa la gada macnaa dukaatalada oo ilmaha ku baashaalaan waaye waxaan idiga salaamaynaa magaalada Markacaday ee bartamaha jidka weyn ee biyo wajeer waxaan ku jirnaa 10kii dambe ee bisha ramadaan sidaad u jeeddaan dadku waxay ka dukaamaysanayaan siday ugu diyaari lahaayeen caruurtooda munaasabadda ciidda oo maalmo kooban ay ka dhiman tahay magaalada waa nabad wax dhibaata ma ay jiraan waxaan ku jirnaa 10kii u dambeeyey ee bisha ramadaan haddii alla idmo khayrkeedana ilaahay hana waafajiyo aada loo diyaar garoobay waad u jeeddaan haween caruur intaba waxay ka ciidaysanayaan dukaamooyinka lagu gado dharka hadda u jeeddaan waa saacadda 4 saac ku dhowaa 3 saac iyo bar 4 saac waa u jeeddaan ilaa 6 saac ilaa 7 saac dukaamadu waa ay iska furan yihiin munaasabaddan haddii alla idmo si weyn ayaa loogu ciidi doonaa magaalada Markaa maasha allah magacayga xabiib cabdicismaan waaye bisha Ramadaan waa soo dhaweynay barakadeeda iyo kheyrkeeda waa la baxday waa dhammaan rabtaa haddana ciidda ayaa u diyaar garoobaynaa ciiddana si fiican maasha allah gacmo furnaa kusoo dhaweynaynaa maceeshadda inkastoo kor u kacsan tahay dad masaakiinaa jiro dad wax aan iibsan karinaa jiro waa u naxariisanaa beec jabanaa ku siinaa dad ilmo agoomo masaakiinaa iska jiro waxaan awood u leenahay waa siinaa maasha allah waa soo dhaweynay ciidda gacmo furan maasha allah bishaanna bishaan bisheeda ilaahay waxaa ka rajaynaynaa inuu si kheyr badan oo caafimaad iyo cibaado le ilaahay unagu gaarsiiyo ciidanka ammaanka magaalada ayaa ka qayb qaadanaya sugidda nabadgelyada si dadka magaalada ay si nabad ah ay ugu dabaaldegaan maalinta ciidda ee fooda nagu soo haysa dadka magaalada Markaa ayaa sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin sanadkan in si nabadgelya ay uga qayb qaataan maalmaha farxadda badan ee ciidda ee muslimiinta oo dhan ay u dabaaldegaan bishaaro macaamiil ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya mobilkaaga simikaar la'aan habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung ugu horeyntii gal sitinka mobilka kadibna dooro simikaar manager sidoo kale dooro add mobile plan ku iskaan garee QR code-ka ku gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu dambayntii confirm garee hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone ugu horeyntii gal sitinka mobilkaaga kadibna dooro Cellular sidoo kale dooro add Cellular plan ku aadi QR rekoordka kuu gaarka ah ay kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu dambayntii confirm garee hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM fiira gaar ah ugu horeyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM mahadsanid